kulan wacan daawaday meel walboo dunida ka joogtid kusoo dhawow labadii xalqo u dambeysay sheekadii shoria iyo enoki oo ah xalqadii shalay iyo midda maanta falanqeyntooda kusoo dhawow waa xalqada boqol abaatanotodoo iyo midda maanta oo ah boqolabaataniee kanaalkeena camil druma haddii aad ka cusubtahay subscribe saaro gambaleelkana iloobin shardha saaxabtada gaarsii hadii aad awoodid sidoo kale tana muuqaalkeena like inosar hadii aad keyshid waa maasan tahay xalqada boqol labaatanio todba hadii aan ka hormarno waxay ka bilaabaneysaa yash ayaa xaaskiisii kanjan guriga keenayo mar allaale markay guriga imaadaanna waxay ogaanayaan afduubka shooriya ee inuu ilaa iyo hadda lasoo badbaadin layahay arin noocaas <muchas> ayaa loo sharaxayaa oo xalqada boqol labaatanio toddobaad oo ah xalqadii shalay waxaa kaloo nala tusayaa anoo kii oo talefoonka kula hadlay solashid babley waxay u sheegaysaa xaalka jira in ki, ila hadda shuuri aan lasoo badbaadinin babliyadna waxay walaasheed usheegaysaa inu fineed baxsaday dherkiisi alaabtiisan oo qaatay njawaxay lahadleysa nk nk waxay leedahay waxwalba aniga darteyda ayay ku dhacayn waa markii anok talefaonka dhameysatawalaasheedna ilahadashay kadib wooye kanjan ayay wada sheekeysanayan gurigii sabrwal ayy wada joogaan nwaxaleeda waxdhacay oo dhan aniga ayaa aya aya ka mas-uul ah waan kaxmay waxay dhacay aniga ay darteeda iyou markaasi shuoria dhibkan ugu jiraa maadaam find uudumashigiyaha id kaletanigawaaniska xafladeynay waiska baashaalay waan iska dabaldegay xili shoria uu afduubnaa dhib badann dhedi kaga jiray kanjanwaxa leda waxba naftada ha eedeynin adig wax qalad ah od samaysay malahan dadkii qaladka gala waala ciqaabaya kaliya waxaan ku duceysanynaa in shuuria uu soo badbaado anokii waxay leedahy anigu fadhi io ma yaalo waxaan baadi goobayaa shuuria meel walba oo lagu afdubay waa ynaan raadiyaa adigu naftaada ka taxadir guriga sii joog reerkana sii ilaalay anooki way baxday kan janno waa yaabneed dhinac kaleta waxaana la tusayaa qoyskii oo wada murugeysan ninkii shaan ahaa oo shuuria abiis wuu yaaban yahay afduubihii gurigooda ayuu ku dul wareeganaya taleefaankii ayuu ka soo wacayaa shaan wuxuu leeyahay laba saacadood gudahooda waa inaad aagtlacagtii aan ka dalbaday kontonka lag ahayd waa inaad ku diyaarisaa meesha aan kugu balamiyana waa inaad lacagtai igu keentaa booliskana ma ogeysiin kartid arrinkan haddii aada ogaysiisid wiilkaada naftiisa halis ayay geli kartaa shan wuxuu leeyahay muddo laba saacadood ah sideyn konton lag ku diyaariyaa guriga lacaglacag intaas dhan mabataalay waqhtiga aad siiseen wa yaryahay intaanoo lacag intaan ka keenaa shaan wuu murugeysan yahay isbatooraha oo la joogay wuxuu dhahayaa anigaa qorshe kuu hayo lacag been ah ayaan diyaaraneynaa afduubaha markuu imaado goobtana sidaasaan ku qabanaynaa shan wuxuu dhahayaa arrinkaas kuma deg degi karo sababtoo ah garaansiyo ima siin kartid in markaas aada afduubaha qaban kartaan wiilkaygana aada sidaas ku badbaadin kartaan waxaa suurtagal ah inuuna fahmo ama uu fagto kadibna hadhow wiilkayga naftiisa ay haliys gasho marka arrinkaas kuma deg degi karo waa inaan xal kale raadiyaa shan oo yaaban ayaa hablihii guriga dahabkoodii isku soo dardarayaan devi waxaa bilaabaysa devi oo ahayd shuuriya doqdii soo korisay astaaway ku xigsanaysaa dhammaan hablihii guriga intii dahab haysatay dahabkoodii ayay isku soo dardarayaan shan wuxuu dhahayaa maxaad samayneysaan waxay dhahayaan iyagoona talo kaleeto ama wado kaleeto mahino dahabkan isku dardar waxay dhirnaado dhamaystir weilkiina inuusoo badbaadi inuu nafsadiisalis ay gasho ma doonayo san wuxuu dhahayaa dahabkiina iska heysto suurtagal ma ahan dahabkiina in la iibiyo ama ninkaasi burcadka lagu wareejiyo tj ayaan la hadlayaa isagawalbaxalinayo shan wuxuu wacayaa walaalkiisii tej teg wuxuu dhahayaa jaamacadda ayaan lacagta ka dhamaystireynaa kontonka lag ah sababtoo jaamacada ayaa lacaga badan laga qabtay bishaan ardayda xaggan ka dhamaystirenaa bangigan marka hore aadeynaa lacagta markaan soo qaadnana toos ayan afduubaha u aadeynaa ay waxbayaan lsmurjanin arinkii ayay ku dhaqaaqayaan gabadhii anokii aheyd waxay imaantay goobtii markii hore ee imaanysay ay ku shakisanayd in shooria uu ku jiro halkii markii imaato halkaasay hadba dhinac ka raadinaysaa in cabaar ah markii baadigoobto oo ay daasho ayey darbi meesh darbi meeshay madaxa saaranaysaa oo ay ku nasanaysaa ayadoo uo wacayso shooria shooria qodhiisa isagana uu dadaalay xarkihii iyo waxbuu la xarbinaya inuu iska furfuro xilli uu u wacayo anoki waayo wuxuu dareemay anawki inay meelahaasi ka agdhowdahay haddaba anawkii magaceedii ayuu ku qaylinayaa ilaa anawki ay ka maqashay waxayna is dhahaysaa codkan dabcan gadaal ayuu ku imaanayaa wayna dib u noqdaa halkaasay orod kasoo bilaabaysaa iyadoo dib usoo laabatay ugu dambeynna waxay imaaneysaa halkii ay ku tuhunsaneyd inuu ku jiray shuuriya shuuria ayay halkii uga qaylinaysaa waxaa leedahay meel aan ka galaba ma lahan inteen ka galaa shuria ma maqlaysaa codkiigama maqlaysaa ila hadal shoria ayy dheysaa laakiin nasiib xumo ninkii shuria ahay wuba suuxay meesha ayuu ku suuxay hanokiina dhinacay ka marto io jiha ay ka gasho ayy la-dahay hadaba ugu dambeyn dadkii waxay imaadeen goobtii balanta shan alo isbatoorihii ciidankii meesha wada imaadeen shan waxaadhegta ugu jirto ayrfonyar ama microfonyar ooay booliska siiyeen isbatoore ahiir ayaa siiyey wuxuu dhahay waynaad ii baaqdaa halkaasan iskala soconeynaa kala jiha ayaan istaageynaa meeshasan ayaan kawada hadleynaa mar allaale markuu afduubaha imaadana sidaas ayan ku qabaneynaa a howshis ku dhaqaaq shan wuxuu leeyahay amaan kashafnaa ama amaan wii uuna fahmaa afduubaha haduu dambena uunaga fagtaa isbatoora wuxuu dhahay ma fakna ciidanka ayaan meesha ku hareereeyey adigoo dadaal same afduubihii wuxuu dhahayaa lacagta meesha dhig ee isaga tag aniga lacagta qaadanaya balcagtana boorsii ku jirtaa shaan sidii ayuu sameynayaa kadibna wuu dhuumanayaa ciidankii meeshay ku ganbadeen afduubihii meesha ayuu imaanayaa isagoo lacagta qaadan rabo ayuu arkayaa inay meesha joogaan boolis booliskii markuu arko wuu caroonayaa isbatooraha naftarkiisa wuxuu arkaya afduubaha waawaa nin uu horay u garanayay oo barta kontaroolka iyo meelaha shidaalka ka shaqeyn jiray mar allaale markuu arko ayuu isdhahayaa ile ninkan waaba ninkii aan garanayay adig waysooma ah afduubaha way inoo taalaa ayuu dhihi doonaa kadibna afduubihii wuxuu sameynayaa goobtii ayuu qaac ku shidayaa oo meeshii ayuu gaas iyo waxyaabo ku furayaa ilaa meeshii udhan qiiq wada noqoto waxna la arki waayo afduubaha intuu boorsadii lacagta ahayd gacanta ku dhego ayuu meeshii ka cararayaa isagoo caraysan oo boolis ayaa meesha la keenay naftiisana halisbaygashay mar allaala markii uu afduubaha fagto ayuu shaan furka tuurayaa wuxuu leeyahay balfiiri waxaad samayseen ninkii wuunaga fagtay lacagtiina ma hayno afduubihiina ma hayno hadeer si toos ah ayuu u weerari doonaa wiilkaigishoorya ilaa idinka ayuu idin arkay in boolis ay halkan imaadeen ayuu arkay in shabaq loo daadiyo ayuu arkay balse -so uu ka baxsaday hadeer maxaan sameynaa isbatoora wuxuu dhahayaa waxba ha ka walwalin ninkan waan garanayaa anigaa gacanta ku dhigayo sida ugu dhaqsiyaha badan afduubihii lacagtiisii isagoo wato ayuu goobtii shoorya uu joogay imaanayaa halkiina meel ka agdhow waxaad joogto anoki anoki waxay maqli kartaa hadalada uuku hadlayo afduubaha afduubaha telefoon ayuu dirayaa wuxuu dhahayaa boolis ayaa meesha imaadeen ninkii vened ahaana wuu fagtay oo u cabsaday wuu baxsaday lacagtii kontonka lag aheydna gacanta ayaan ku hayaa hadaba shuuriya sidaan rabna ayaan ka yeelan karnaa ama waan dili karnaa cidna celinays hurta maanta ma lahan waayo booliska iyo meesha keeneen kaw ayaan ka siinayaa shuriya haddii aan rabnana waan sii haysan karnaa lacaga fara badan ayaan dalban karnaa maadaama hadeer konton lag aan haysano hadaba xalqada waxay ku dhammaaneysaa afduubaha oo sidaas dhahaya iyo anoki oo maqlayso misana naxsan waxay ka naxday hadalada uu afduuba ku hadlayo xalqadan waa xalqadii shalay waxaan gudagaleynaa falanqeynta xalqada maanta oo cusub o ah xalqada oqoxaqkbilaabaqaqxalqada maanta cusub waxay ka bilaabaneysaa knjan oo dhahyso siday suurta kalgud tahay in vined uu afdubtay s sabatovineed marwalba horteena ayuu joogay gooba ayuuna la joogay inta badanna waqti ayuuna la qaatay isagii xaaskiisii bablina wax dmr dhexmara waan ogahay marka fineed inuu afduubaha noqdo anigoo cajib ayy igu tahay iyo cajaa-ib markaasa deifihii soo boodisa waxaa leedahay oo adag inaad tawladaadii ku laabatay ayaan moodayay ma gooba ayaadna la joogtay markaas waxay canaananeysaa yaash waxaa leedahay kanjan inay markaasi goobaana la joogto oo aysan bixeen intaanna qoyska ay ku ag maraysay aysan inoo imaanin lama yaabayo waayo waa gabar qoys kale ka dhalatay laakiin adiga yaashow ma qoyskaada ayaad intaan ka maqneyd adigoo magaalada goobaa la joogo qoyskan oo sidan u marugeysnaa wiilkoodii shuuryana laga afduubtay ayaad intaanoo dhan ka maqneyd soo ma ahaan kanjan waa la gartee adigo ma xad sameyneysay waxay canaananaysaa yaash yaash wuxuu dhahayaa aniga arinkaasi arinkan waxba kama ogeyn iyo afduubka shuuriya markii aan ogaadayna guriga ayaanba usoo wadayy kanjan dood ayaa dhex marayso dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa hanookii oo iyidan isku dayeyso inay badbaadiso shuuriya codkiisana way maqashay afduubihiina way aragtay qadkii taleefaonka ayaa u shaqeynla waxay doonaysaa reerahii inay soo wacdo arinkana ogeysiiso kadhmnbae waxaana la tusaya isbatoor ahiir iyo waliba san oo muran dhexmaray gurig kusoo laabten acagtinawaalaga qaatay shrawao bameeshjoganbator wuda wabaa ka walwalin wiilkaad uu badbaadaya afduubahana waan garanayaa shaanna wuxuu leyahay kayr mas-uul baad tihiin intaad arinkan samay tiri aan sameeyey lacagtiina ma hayno wiilkaygana gacan kuma hayo aniga wiilkayga ayaan u baahanahay ayu dhahayaa shan ataa waxay dejinaysaa an waxlidheer si gaar ah ayuu inoo caawinayaa shaqo waajibaad oo askarinimo kuma guda jiro cid ku amartay howshin qaba dhahdinimo lahan oo dhanka ciidankii dowladaba anaga ayuu si gaar ah qoys ahaan inou caawinaya marka waa mahasantahay ayaandhehenaamoyi kuma qaylinno saqaale iomaaahan midaas ow shriana wu soo badbaadaya waxbaha kawelwelinay leedahay intaas kadibna isbatoorihii dadaal dheeraad ah ayuu sameynaya isagoo baaritaan ku sameynayo kamerada qarsood ee cc t v-ga loo yaqaano balsi uu uga arko xog kusaabsan kameradas oo u tilmaami karto halka shuuria uu joogo كدبنا وحو وعيا هدنا أنوكي وهي وحو أنوكي إني بحدي أو مركاسي إذا نتري أني لنكي غاين كبادي غوبة يا شوريا إنتا في وحي انا نيسي كان جن إياش أستانا وحي اللي دهي آن قويس أهن إزمور ماليهن لما جوكم. هدير وحي كلي أنكفي فكرينا وقابكي أن سوبة بادين لهن ويلكين شوريا دي في أي سيدة سكتري ahir wuxuu wacay oo talefonkii anokii ayuu helo qadkiiugalay iyadii ayuu wacayaa wuxuudhahaya maxaa abaar ah waxaa leedahay waxaan helay halka lagu afduubay shuuriya shria halkan ayuu jooga isl goobtii ani adiga markii hore tegaynay afduubihiina halkan ayuu joogaisagoo lacagtiiwato markaabatoordhahayaa miyad hubtaa masidaas ayy kula tahay in shuriya halkaas uu joogo waxay dhahaysaa ilama ahan ee boqolkiiba boqol waan hobaa waayo codkiisa ayaan maqlay isagoo i yeeray sida awgeed alkaaujoatowuudahay hadiiba aad hobtid hadeer ayaan imaanay waa arin fiican tuuga ama afduubahayuusan ku arkin ka dhuumo aniga ayaahadeer meesas imaanay shuriana waan badbaadinna afduubaana gacanta ayaan ku dhigna waalsoo dhaqsada kadibna ninkii afduubaha lacagtiisii ayuu tirsi ku bilaabay lacagtii ayuuba iska tirsanayaa xilli anookii io telefoonka ku hadleysay meeshana ay ku dhow maaleysanaysay nasiib xumo wuu arkayaa mar allaala markuu arkana dhinaceedii ayuu u dhaqaaqayaa si uu gacanta ugu dhigo gabadhii babli ahayd iyado way iska marugaysneyd ceel ayaa hayo waxayna ka marugaysneyd inuu fineed baxsaday intuu waxwalba qasay oo waxwalba haleeyay ayay leedahay meesha ayuu ka baxsaday sideen gacanta ugu dhigaa fineed ay isdhihisay ninkii finad ahaa ayaaba soo laabtay aydhikaarkiisi ayuu iloobay markuu soo laabtana iyada ma arkeyso markuusoo laabanayo kadibna qolkay kusoo laabanaysaa waxayba arkysaa isagii oo badigoobaya ay dhikaarkiisii waxa leedaay dhikaark aad raadinysid anigaaay markaasuu dhahaya gabar yahay isii igu soo wareej dhikaarka waxaa leedahay meel aad u bixaysid malahan aniga isoo raacaysa soo bax markaasuu qabanaya

biskoolad ama hub ayuu ku qabanayaa gabadhii nokad inkastoo anoki hub lagu qabtay ma ahan hadana qof cabsanayo waxay isku dayeysaa inay afduubaha sirsirto amaayubka kalasoo wareegt waxbay utuurysa si masquuliso marka wax ku turtana hubkii ayay kasoo dafaysaa ayadoo markaas biskooladii afduubaha ku qabanayso afduubaawucabsana wlbiskooladaha soo ridin hubka xabadaha soo ridin

qeybta hoose ee dhulka hoostiisa ayaa markaas jaranjaro ku taala halkaas ayaad ka galaysaa halkaas ayuu ku jira shr markaaswaaleaybbsbufiy omarqofla suuys ayleedahay si markaasadusuuid anigana xabadkgma dhufana hadii aad diidid inaad ursatid waxaugu balan ah inaan xabada soo rido meeshay doontaa kaaga dhacdo caloosha wadnaha iyo madaxaba ninkii wuu cabsanayaa bahasha ayuusan kasartay ilaa markuu ursaday uu dhulkuku dhacay sooxa markuusooxo nkisidaas kuma samraysa waxbay ku dhufanaysaa si uu markaas usii sooxo markaas iska tijaabinsafirns mark ay garatay inuu sooxay asoo qabanysa xrxrssiadibaaaaqaaqysaa

miyad ii timid oon ku faraxsanahay halkaasay hab isku siinayaan ayagoo isku dhegan ayaa markaas waxaa dheceyso inay goobtii imaadaan isbatoorihii iyo qoyskii reer sabrwal markay halkii imaadaan ayy anokii dib usoo bixisa hooywaay diidantahaydadkin isku arkaan iyadu dgan swaala hadlysamarka shoria ay duqdii soo karisa d adwlay wiilkygimafcaa halkaasay marka ku midoobeen shooria iyo qoyskiisaba anoki ayaa noqotay atooraha filimka maadaama shooriya ay badbaadisay laadirkiina intay ka caqli badisay isagana ay sooxisay meelna ku xirxirtay haddaba wax ay qaban waayeen dhammaantood a iyadu qabatay xalqadii boqol labaatan io sideedaadna halkaasay ku dhammaaneysaa beri-aan aragna anoki wax loogu abaalgudo falka ay ku dhaqaaqday

mara horeysa daawadaada qaado laakiin way ku qasbaysaa ilaa markii dambe shuuriya uo farantigii u geliyo gabadhii shagoon ahayd farantigeliskoodii ayaana halkaasi ku dhacay gooosasidaarsantamienqoslyso maadaam aranti lo geliyey waa sidii rabtay arag marka xalqada bri waa ka qaldalasur sidu ku ogolaaday inuu shagoon faranti ugeliyo waaanmkuriyonyso مسوا واحد أو دعي حلقة دبر أي إنه بلنا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.